eeaa kunasoo dhawaada barnaamijken xanaanada xoolaha todobaadka waxaa kusoo qaadannaa dhibaatada ay leedahay dawada sida qaldan loogu isticmaalo xoolaa waaanges martinoogu ah daar cabdideeqe maxamuud yuusuf oo aqoon aad u durugsan u leh caafimaadeynta xoolaa drbal marka ore waxaaad qeexdaa dawada qaldan markarsida qaaa walaal mawduucan an maanta ka hadlayno e adkeysiga ay ama sida qaldane dawada loo isticmaalo oo keeni kara waxa afka qaraad lagu yidhaahdo eamarka ama adkeysiga uu dulinku u yeesho dawada dhibaatada keeni kara marka adkeysiga uu dulinku uyeesho dawada inta badan waxaa la yidaahdaa waxaay kamid tahay tobanka shay ee aduunyada maanta ugu khatarta badan ayay ka mid tahay bili-aadannimada ayay maaragtay khatar ku leedahay waxa ay khatar ku leedahay maxaanku hahday caafimaad caafimaadka dadka iyo ka xoolahaba waxyaabaha maaragtay marka la eego ay ay keeni karto marka ugu sida ugu fudud imika loo eego waxaa weeyaan in xanuun markii hore aad hadduu kugu dhaco dawo aad u heli jirtay inaad dawo uweydo oo xanuun si yaroo fudud looga dawaysmi jiray oo ama neefka xoolaha marka uu ku dhaco markaba neefk xoolaha laga dawayn karayy in laga dawayn kari waayo ama xanuun sidoo kale marka uu dadka ku dhaco markii hore laga dawyn jiray oo si yaroo si fudud looga dawn jirodawadiisu taalay ay dawadiisu waxba tariweydo sidaadaraadeed xanuunkii dhibta yaraa uu adkaado marka gogoldhigeedu waeyan waa taas waana mxaankuhaamawduuc uh, runtii aad iyo aad muhiim u ah doctore maxay muhiim u tahay in maxaan ku idhaahdaye ay adkaysigan n ay u adkaato ndawadii marka ay qaadato la siiyo xoolihii maxay adkaysiganuu yahay jirka wuxuu adkaysigani wuxa muhiim horta inoogu yahay sidaan sharxay haddii dawada si qaldan loo isticmaalo waxyaabaa keeni karaa waxaa ugu weyn oo maaragtay aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan dawadoo si qaldan loo isticmaalo marka haddii dawada si qaldan loo isticmaalo waxa ugu badan ee maaragtay ka iman karaa waxweyn waa dhimasho ko waxa ugu badan ee ka iman karaa wax weyn xanuunkii saa sheegay oo la daweyn jiray oo la daweyn kari waayo haddii dee xanuunkaa la daweyn kari waayo waxaa kordhaya waktiga uu neefku xanuunsanayo waxaa yaraanaya wax soo saarkiisii waxa badanaya waktiga qofka bini-aadamkii u xanuunsanayo waxa yaraanaya waxsoo saarkiisii waxa badanaya qarashkiisii markaa hawlo badan oo runtii maxaanku dhahda dhibaato ku ah dadka iyo xoolahaba ayaa ka dhalanaya marka markay saaasoo kale neefkii uu adkaysigaa dawada uu yeesho nwaa qaabkay qaabka kale ee dawo loogu raadin karaa arintaasi aada iyo aada bay u adag tahay tusaale ahaan mawduucani markaale waa muhim wa muhiadiswau meeumarka laeego snadkiiabad ku a, a, a oaw h o du warbixinaysoo saartay waxa ay kusheegtay in laba iyo sodon dawo oo cusub maragta la helay wliba labadlabayo sodonkaa dawo o uwa layidhaa dulin wliba bateria dilah labayo sodonkaa lix kamida nbaa lagu tilmaami kary sida aqeexeen dawooyicblawaawaooyi horejir tasoo jirta sanadkaa dhan lix dawocusubbah laakiin markaad egto reydka ama xadiga ay ku socoto noocyada bakteriyoyinka ama dulinimada ee u adkaysanay dawooyinka maanta jiraa wa waxae waa khatarw markaa marka aynu barnaamijkena qaybaha dambe eegno sidan wax looga qabanayo waxaanu eegi doonaa markaadsbarbar dhigto qadarka dawada ee cusubee soo baxaysa adunyaxadiga ay ku socoto maxaankua adkaysiga ay maanta uledha dulin jiryedaoika adkdo laba aalasbarbardhigi karin oo waxa badan qadarka ama marrd ku socdo uh, adulin uh, inuu ka adkaado dawooyinka anu ha dmarkaa uh, dawooyinka cusub waxanu inshallahu aad u eegi doonaa markaa adi lahado siyaabaha aan dawad ahayn ee loogaga hortegi karo in dhibaatadan ay okay. dhacdo <laughs> doctoor markaas uh, markay saasoo kale ay dawada dee neefkii ula falgalo oo aanay haddina aanay waxba u taraynin ka waranin haddii ma loo badin karaa tusaale ahaan oo intii in lag ma looga kordhin karaa waay marka waxaan horta bal marka hore aan ka horraysiin lahaa horta maxaa keeni karaba in marka hore ay ay dhacdo in adkaysi ay u yeelato dulin inuu adkaysu yeeso dawada waxa a ugu horeysa ee waxyaabaha keeni kara waxa ko ka ah dawadoosi qaldan loo isticmaalo marka halka loo kordhinayo waxaynu magaranaysaodhananaa marka koowaad sideebaa loo isticmaala dawad waa qodobka ugu muhiimsan w waa ko dawo noocmaabaad isticmaalasa waxay kasoo bilaabmaysa marka neefku markuu xanuunsado maxaa haya cudur baa haya marka cudurka haya ilaa maxaan ku hahdaa e la qiyaaso oo la yidhahdo cudurka haya waa kaas waa cudur hebel inaan dawo loo iibin oo waxay markaa taasi keenaysaa in qofkii xoola dhaqatada ahi unu neefkiisa maxaan ku hahda haddanu garan xanuunka haya ama aan loo sheegin inaanu dawada ku deg degin waa ta koowaad

dabadeetna inta cisho ee la siinaya maxaa ku xiga ee tafariina ee qofka xoola dhaqatada u inaga helayaa tusaale ahaan inta aa dawadaa qaadana uu neefku qaadanayo inaan cadkiisa iyo caanihiisa toona la isticmaalin markaa manaha intaas oo dhan baa maxaanku hahda ay tahay maarta wayaa haddii la tix gelin waayo haba habraacaas oo dawada neefka la siinayo

markay ugu yartahay haddaanu suuqa geynin inuu reerkii uu siiyo haddaba taasi maxay keenaysaa uwaxay keenaysaa in dulinkii uu adkaysi u yeesha dawadii waayo waxaa dhacaysa in qofka reermiyiga uu siiyey neefkii dawe aan ahayn tii xanuunkii hayey markaa dawo kaleo aanu jirku u baahnayn markaas aada ku mudday ama maahe in dawada qeyb inta aada ka siisay

in qadar fara badan fara badan fara badan oo dawo ah loo isticmaalo ee waxa weeyaan in qadarka saxdaa ee dawada uu neefkuuga baahan yahay iyo dawada saxaah ee neefku u baahan yahay iyo inta cisho ee neefku uu u baahan yahay in la siiyo a ayay noqonaysaadr suacaad yanuwydiinayajeinadnogajaaab maxaan ku idhahdaaye waktigan xaadirkaynu taaganahay dawooyinkaas xitaa ta dadkaba dhaho iyo xoolaba horta halkaa iskabadhig ti dadka lafdigeediiba aanay dawadii waxbaba ka tarayninba dadkii waana u badan tahay maanta dawooyinkan waxba ma dilayaan bat markaa <sum> ka waran ma doyskaa lasoo <laughs> yaraynaya ma dadkeena wax jaban soo qaadanaya bal su-aaha horta ka awaabwn kusoo noqon doonaadydaaada o aaahaaaa a waxaa kalo jira su-aaas <sum> <laughs> si toos ay md tayada dawadu waxay qeyb ka tahay taya xumada dawadu waxay qeyb ka tahay waxyaabaha keena inay adkeysi u yeelato batria

marka eh, runtii dawaxumadu waxawea ama tayaxumada dawada maanta inta badan wadanka taala waa waxyaabaha eh, keeni kara in dulinku uu maxanaadkays u yeso a arin kale mowduucani walow barnaamijka xaaad xoolaa akaga hadlan adkaysiga ay u yeelato dad uliyeeso dawada qaybta xoolaha anu egeno laakiin sidoo kale biliaadankana waa isumid

meel kulul kulul baadgeysi way dhici kartaa marka ama cadceedadu dhigtay ama maaan roobbaaba ku da-ay marka waxyaabaha maarata dawad oo si xun loo kaydiya iyana waxay keeni karta ina ayahoosdhad waa kaloo keeni kara ina hoosu dhacdo watigaay dawddhacaswaattiadhadawd mark a dhacdo kabad la sticmaalo iyadoona dhibaatay keeni kartaa xalku w wuu badan yahay waxaana ugu muhiimsan xalka maanta in awood la saaro in isticmaalka dawada ee bulshadeenu si u isticmaalaysa dawada in awood aada weyn la saaro isticmaalka dawada oo ah in dawada

kaxoola dhaqataahan xalku wax weyaa hadduu neefkaagu xanuunsado dhakhtar la xidhiidh kaaliac la xidhiidh dawada saxaa <sum> ha lagusoo dooro sida saxaa ha lagu sheego sida saxaaha loogu mudo marka neefkaaga la mudo ama dawo la siiyo muddada loogu tala galay in aan cadkiisa ama

horta doctoor cabdideeq maxaanku dhahda dadkeenu maashala ot waa dad faniya marka maxaanku dhahda hilibka la kariyo ee arkaan inuu maraqii dhadhan xumaaday iyo hilibkiiba waxay dhahdaan dawoba lagama fikiraayo waxaa lagu odhanaya neefka ninkii lahaa sake kama bixinin

su-aashaas waa muhim dawooyinku way kala duwan yihiin walaal hadba waxay ku xiantahay dawada la siiye laakiin kuwa intooda badan ugu yar waa san cisho todoba cisho ilaa an cisho laakiin siday u badan yihiin afar iyo toban cisho wixii ka dambeeya ayay wanaagsantahay inla isticmaalo aada iyo aad baanad maadsantahay waxaana rajeynaya adiga iyo xoolodhaqatada kaleba inaad si fiican u aridaan oo aad la kaashataan kaalayaasha imise cishe ayaan la isticmaali karin cadkoodnhooda aad baad koro umahadsan tahay halo asalaamu alaykum calaykum wasalaa atulahi barakatu waal soo dhawo walal doctoorka waxaan weydiinaya ha magacaygi horta waa safira maxamed hargeysaan kasoo hadlaya xoolana waa leha haye xoolau markay naga xanuustaan meel alla meelaanu ugu hagaagno oonu wax kasoo iibino oonu doctor waxweydiino ka barayfadkaa mooyaane ma jirta halkee laydinkusoo hagaagaya adecadun baanu idinka maqalna idinkoo sheegaya dhakhtarrada wax weydiiye aad baad umahadsan tahay walaashay macan saihargeawalaa ja ja saiya okay. uh, uh, mar uh, mar -well marka hore soo dhowo waxa aad ka heleysaa dhahatiirta xoolaha maadaamad hargeysa joogto xarunta wasaarada xanaada xoolaa waxa kuyaala clinic wayn ama meel xoolaha lagu daweeyo oo maaragtay aad marwalba xoolaha keni karto waanad maaanuaa marwalba hakaa nogu soo haagsa dahatiir fara badannaway joogaan marka halkaasaad inshala ka qaadan doontaa nabardooda iyo maxaa kula laga xidaya wal hadka xiga an egna halo asalaamu calaykum soo dhawo walaalo e a markay dhad haye dogtore haddaan si kooban u yidhaahdo maya dawadu markay dhacdo xoolaha ku mudina aada baad doctore umahadsan tahay daktar cabdideeq aad baan kugu mahad celinayaa su-aashii aan weydiiyey waxaday nooga soo jawaabay ma jirto balina xoolahoodu aadkaysi u yeelatay dawo ay ku mudeen ama ay siiyeen doctore maxaan ku dhahdaaye wadamada ugu tayada wanaagsan dhinaca dawooyinka kuwabaa kamida laftigoodynun ogaanaa waa iska muhiime walaahi walaal horta dawooyinka meelo badan bay ka yimaadaan waxaanan jeclaan lahaa si aanay mar ama aanay xayisis

kulle horumar baa socda horumarka socda inay qeyb ka noqoto inaynu gaadhno inaynu tayada dawada baadhno dawo kasta oo imanaysa inaynu baadhno sababtoa caafimaadku waa qaali caafimadku waa qaali doctor maxaan ku dhahdaaye hortaa anigaygaa kula hadlaya dawooyinka waxaan dhahdaa dawooyinka wadamada islaamka laga keeno soo madara

maxay tahay hababka maamul ee maalin walb waxyaabaha maamul maalin walba aada samayn karto ee ay tahay inaan kugula taliyo si aana xoolahaaga aana kaaga xanuunsan ka hortag waxyaabaha ugu weyn ee maaragtay laga fikiray mar walba wa kokaa inaan dawo ku qoro wawa waxa ugu dambeeya waxaa marka g hores igu horeskafira wawean ok qofkan xoolihiisa sideeba lagaga hortagi karaa maxaanku dada xanuun oo dhan o waxaa laga yaabaa inaan ku idhaahdo xeradada hada erada dhig xo agciyosaa eg waalaga yaab in gedo suna na jiran ina ego waxa laga yaaba maxan awayaabaha la xidiida maamulka inagmark xanuunada noqot iaa ego xanuunkugu badan sidebaa loogu hortagi karaa waajira

maxaan <muchan> ku dhahday dee dadkii baaba maanta aan <muchan> dawadii hagaaguqaadanann <muchan> qofka loosoo qoro waad aragtay in la jarjaraayo akhirkiina la lagaba dhaqaaqayo markaa xoolihii yaa siin karayaba dawadii horta bal oo uheegan oo -huh. daryeelaya orta walaal intii imika muddo aba waxaa jira dee wasaaraddu waxay ku leedahay dhammaan gobolada iyo degmooyinkaba qaybo waxaa kaloo jira dad fara badan oo loo tababaray kaaliya

ynoo ogmarkaa inta badan degan wagayab ha ama ab in m loo tababaray dad maimr rta uwaa uh ayaa markay noqoto dawyntooda iyo hwlahaam -uh. kaaq gaar ahaan kuwaasa waxay ku xian yiiin qof kaledhataba i iyaga laftoodu waa la tababaro iad wabay magaraban araa lakin waa inay la tashadaan mar walba qofka degmada jooga marka dakktar baa jooga degmo walba inuu degmadaa la tashado u yidhaahdo xanuunkaasaa jira dawada caynkaasaan haystaa maxaan samayn karaa haddabaan eegna hadka halo halo asalaamu calaykum soo dhawo walaal macaal soo dhawo walaal nimcooy iyo ada kaysanka neefka u yeelato h

manaha wacyigelinteenuna maanta waxaweyan arintaasay aad i aadudaranta waa arrin jirta sida a sheegtay dadku intay doonaan bay ku mudaan guryahana marata isaga taalaa marka waxan ka wacyigelia walaalahayo saamaynteedu maaha wax maalin keliya muuqata dawada sida xun loo isticmaalaya m ma uidulinu inuu adkaysu u yeesho dawadu maaha wax maalin keliya dhaca wax sanad keliya dhacana maaha waa wax muddo dheer

in neefka maanta marka lagu mudo ugu yan ugu yaraan toban cishoo kale laga maqnaadowaliba dawo kasta dhakadee u qoran lala tashado qofka markaamaa ugudhow arinta la xidiidha inaana cid hayn a waxaan ogahay in deegaano aadu badan loo tababaray dadkan laakin abaabulkiiiyo indegan walib mogaao cidda ugudhow ee dhahtar ayaa ayay aadau wanaagsanto telefoonkiisa maanta telefoonaa jiro waa lagu dhufan karaa waxaasa jira magaraabal kawaran in marata ay helaan markaa in sare loo qaado isku xidhnaashiyaha dadka xoolaha ku shaqeeya ee bartay iyo dadkeena xoolaha soosaarka iyo dhaqashada iyo hawsha wanaagsan ku jiraana aad iyo aaayasoo dhawyaboor waanaad mahadsantahay آد بان دكتور كوجو مهد علنا يا دكتور عبد محمود يوسف آد يا آد أيام كوجو مهد مدام وقت النصوص يصي الوقت هاي وقت قبوبة أنت أسيان دكتور الكوسوجة بجبينا برنامج كني حنا برنامج وقت كلام كل متنا هو فرصة ما دي كان يقول في <applause> سعال حسينا كل في <applause> الناس الله